xalayto waan daawanayay, habeen horena waan daawanayay, hadallada ka soo yeelaya miidiyaa ka soo yeedhaya, masraxan la wada fadhiyo reer Soomaaliland ama reer Hargeysa way ku dhan yihiin. Waxa weeye in laga wada guuro xusbiyadii hore ee qabaa'ilaysnaa, in laga guuraabaa la saadaalinaya oo loo guuro xusbiyo la wada leeyahay. Dowladda iyo dalka waxaanu maanta ku qabno kaga hadli mayno, ugu hadli mayno, ugu hiilin mayno. Waxaanu ugu hadlaynaa, ugu hiilinaynaa, wixii naga galay ayaanu ugu hiilinaynaa, ugu hadlaynaa. La ciyaar bay la tahay ninka areerta doonaya inuu istaadiyo kaga mudaharaado ama Hargeysa ka mudaharaado. Hargeysa mudaharaad ka dhici maayo. Dowladdana waxaan leeyahay 2-3 sanadood baanu jirayaa, waxaanu ka baqanaynaa nin iska hadlay iyadana ka aqbali mayno. Ciidamay leeday cadowga ka ilaaliyay leeday. Ninka Hargeysa areerta ka mudaharaad yahay waa cadow. Wallahi inaanu ahayn reer Hargeysa oo reer Soomaaliland ahayn. Ma taqaano Soomaaliland? Banaanbaxa ma taqaan? Waxay taqaanaa inay jajabiso guryaha iyo baabuurta oo dadka la laayo. Ma taqaano salmiga la yidhaahdo, in mudaharaadka salmiga? Waxaan halkayga kaga baxayaa xusbi ururada furan baa xusbiyoobaya. Waxay tartankaa ka qayb gelaysaan. Ninka wax doonayow intii madaxweyne Soomaaliland soo martay, nin waliba dariiqu ku soo maray, doorashuu ku yimi, soo dhaweey buu ku yimi, dadku soo dhaweeye, dagaal kuma iman. Nin dagaal ku yimi oo madaxweyne ma iman, imanna maayo nin dagaal ku imanaya. Waddanka ururadii waa la furay, waqtigoodii bay gaadhay. Soomaaliland oo dhan bari iyo galbeedba way ka qaybgelaysaa, waa wanaag bay kaga qaybgelaysaa, soo dhaweyn bay kaga qaybgelaysaa. Waxaan leenay ninka wax doonaya halkaa ka mid, halkaa soo mar. Hargeysa waa nabad, siday nabad ku tahay ee ummaddu u wada taalo Soomaaliland, mid bari yaalla iyo mid galbeed yaalla, ku kasta oo jooga. Sidaa nabadgelyadu maanta ay u tahay ayay u ahaanaysaa. Wax bedelayaa ma jiro, horena wuxuu ma bedeli. Dadka iyo xoolaha iyo dhibaatada ninka maanta u tiri waaye ku baayaca xabad baa ridayaa, yaalkanan maraya. Maaha baanu leenahay nin Soomaalilayna, maaha baanu leenahay nin doorasho doonaya, maaha baanu leenahay nin madax u noqon kara, maaha baanu leenahay nin madaxnimo doonaya iyo Soomaaliland. Maanta reer Hargeysa ay isu yimaadeen oo ay dantoodii garteen oo inay magaalada wada leeyihiin oo ay deegaan yihiin ay garteen, horta waa ilaahay mahadi aan hore nagaga gelinayn. Reerba meel buu ka hadlayay, waa magaalo madaxdii waa la wada degan yahay. Hase ahaatee abnigeeda iyo sharafteeda iyo dadku ilaalinteeda waxa u xil saaran cidda deegaanka u ah. Ciddaana waxa uga sii mas-uula dowladda. Walaali waa khasaare, nin aan arag un baan araga waynu soo baranay. Waxa lee walaalayaal khasaare aa ka digtoolaano. War nin dadkiisii dibadda soo dhigtayo ay meel u joogaan inuu ummadda maanta abaaruhu ay hayaan ee sixir bararku haya ee COVID-19 ku dhacay ee dhibaatoota inuu khamaar waa khamaar weeyaan. Dadkiisina meel buu geystay, isna wuxuu doonayaa markaa inuu ku khamaaro ummadda dhibaataysan uu ku khamaaro. Ninka kursi doonaya de ha u turo ummaddiisa, ha u turo, ha eego horta waxa yaalla waddanka, ha eego dhibaatada taalla, ha eego. Waa nabadgelya Allayna siiyey. Waxaynu intaa ku gaadhayna waxa weeyaan waa nabadgelyada aynu Ilaahay inagu aqoonsaday, qalbiga wanaagsan ee lagu wada socda ayaa heerka aynu ku gaadhnay. Horta ninku dee haddaanu geed xiro lahayn dee ninba noqon maayo. Ragga xumada wada waa in jooji la yiraahdo geed xiro yeeshaa, markaasuu rag leeyahay oo qabiil yahay oo xor yahay. Haddaanu ninku xumada joojinayo joojima la odhanayn dee dad noqon mayno. Allabari bay inaga gudbaan, allabari ayay inaga gudbaan iyo walaalnimo. Mudaharaadka waxa la sheegayo mudaharaad lama doonayo, waxba ma tarayo, waxba ma wanaajinayo, waxba laguma helayo. Ninka doorasho doonaya tu salmi aha galo. Horta midwaamide nabadda Soomaaliland cidina u baqimayso. Soomaaliland waa dal 2-3 sano jiray isagoo curdina oo in yar jirayba uu awooddiisa iyo karaamadiisa lahaa. Maanta uu 2-3 sano gaadhayna Ilaahay mooyaane cid aadamiyahoo looga baqayaa ma jirto. Aynu aragna dadkeenna abaaraha iyo baahidu halakaynayso, waa inaynu kuraasta iyo bolotiiga meel iska dhigno. Waxaanu leenahay nabadgelyada wixii wax yeelaya waa ka soo horjeedna. Haddaanu nahay uqaasha
إن نبت قليت روح سمين يلا سمين مدوني نه هيك النوح نون هاي وحي نبت قليت كسو هرشي إذ كستو أو قبطا كي تونتا هاته إدي نبت قليت روح دا أيام كسو هرشي دنا أما مامل ها هاتو أما ها هاتو قار كراسي دونيا أما قار مكا أولولين يولي هكو دمالو دونينا مدنا وحدي نبت قليت روح دا نحن ما يشدون أي قارئ ماي، وطن خان أي نك دكان هاي، سيب هركيسة، هركيسة مكان نقطة بحالك له، إد ولا بوي تمي، لكن إد بود ده جانا، إد بود ده جانا لكن قرر مس، وروح على إد بشم ده هو ها قرط، إيه هركيسة هي، نو ولا بقوم الكيسة وش أنا يا، وحلا قوم الخان أنا هرك مس، ورالله شكته، أول جد بهلا دقو، تارا هلا قدسو، إد بمشو ده جانا. هبي الدجال وطهينا وحفش حد فرد بدن طهيا وحشيش كبا كي يلا نبتوا عدة كنا عيسانا وهالكن وهذا وين تدمش الدجالون انت طبعا رأني مظهراتك مظهراتك دخيل ما يقانو لا يا حبيبي مركا بس شيء يو برير يقصب على بلابا إذا كأمني ورد يو وحبيت كفيد يو وايد من قصب على خد عيا وحنلاقي هاي تدك أي مسؤول كنا هاي ee wali baa hargeysa nin wali baa xafadiisa iyo ehelkiisa iyo rakaabkii dadkiisa haka wacyi galiyo ninka qooqan ee mudaharaadka wada de umad kaynteen dhalay ku qooqay u gara keenaya marka walbaysa horta waxa laga bilaabaya nin walba dadkaaga deeyaan soo bixiyo ninka ka kaxaysan ee umad ka adka jaarkaaga iyo ehelkaaga deeyada lafteedu yey baqarnay deenada gudiyaadayo xil saarane وحين بتقليد حمين يا عيدا كامانكو إذا وحكا قبت حق بولية أبار باترتا واحد ترتا سحر برر باترا وددي با قابا مركان واحد لي إن بتقليد عقاش ودين حوقا سوى ذا تيدو هاي سكو حدناتو نيكي وحدونا يو سيدي واحد لقو سوى هلا يصوى مردال كلوا وانا بتقليو لو ما نباحنا شبش يوح دادكا نيكي وحدونا يا كوه هايستوى ولمت يا عيدا هو يورشي مجفتو والو اسمي لابد كذا هلا يلاليو عدي وحدون سمر كذا صومرت قلت له بده الصومالي لأن أنا قاعد أقصه ورن أدام الله يرجع سبريجيس ولا الله يالن الباب الجوع يالن المعارضة يالن المسكين ما بدنا بده أيها ودنا وهل يالي وحين لابد كسهر شيء دنا هدي له هيدا كيس اللي هي هاي واسكجم بينهم هاي مظهراتكو وين ولا قرننا وحلي هاي iyo wuxuu maxay haytay dhibaatooyinka uu geysanayo iyo dadkeena waxaanu leenahay mudaharaadkaas ma ogolin hadii waa colaad iyo abaar baan leeyahay marka hadii abaartina hayso inaynu colaad abaabulno oo aynu u baahno bilaayo aanu u dhawayn aanu yeerno looma baahna waxaanu leenahay cida colaada abaabulaysa ee wax yar bay wax ka dhacaane farafareynaysa farafareynta ka deeyso reer Hargeysa iyo Soomaaliya oo dhalinna moogola dalkana wax weeyaan Hargeysa waa magaalada madaxdii nabadgelyo waxa lagu waayo lagu heli maayo colaad waalid uu gaaray orda ku meel yaal markaynu daacad noqono ee aynu inteena sidanteena ka wada hadlayna iyo inta la midiba aynu nabadgelyo ku wada hadalno ay daacad inaga noqoto dalka iyo dadkuba xalaal bay noqonayaan ninkii doonaya inuu cod helo codka waxa lagu doonayo waxa lagu helaa walaalayaal siya isiya codka isiya Cabdiraxmaan waxa lahay de aduu ka duminaya ha noqonayna ya كعد دون يا كل سكان فلسطين دون يا نقو هذا دون نقو تكد من يا ما هذا حكمي لما كان ليرتا لما بلد بيك لو شوكان لما كان تريس كسيتا دولة إذا ما دوار ليرو لما كان معارض كسيري كود يبين دوار ليرو وحلا يد ليروي وريال لسوكين شبينين عدي كسور شيدنا بتجليه ده سومالي لان بري يقل بيت وانو كسور شيدنا وعيني بتجليه ده حماينا يا وأنا كسور شيدنا مكان واحد لا يا بني كم ده حوتك كدوني يا
إيران تقالنا سو حبطة سمرنا سو وده كم هو الله وده كنما دحين ما كدوني أنا هتشان كقبة أذبان الله يا أبو وحن ليه وهذا قيّر نبتقل يا دنيا تشوكتي فضل كي يقير ذا نانس كدوني لو نقول لو يا ناس كعيني هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان